حلي روباتك حقاقة ايا سي آنك لقو اللهين وحا وغدا اي ساعده لصودا في تضبي تبنك الدقمو اي قولك بنادر وحانا موقتا سامين حوغن او كوية شاي حافظة فربضان اي ودوين كي اي استعماليين قاديد كا ددوينها دولدا صوماليا ايا كالهوري وحا اي نقاحيو كوحرتي ودوين كا دحمرا حافظها كوية لا مقالد مقدشو تاسي او اي سراكيش امان كا اي شايغن ان اي وقل ليهين حقي جنتا ايو سويدا امان كا قود اي مقدشو qaar kamid ah wadooyinka dhaxmara xaafadaha iyo laamiyada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa biyo dhigay roobabkii miyiganka ahaa ee ka daayay Muqdisho kaasi oo saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka iyo shacabka waxa uu ka warramayaa wadahan mootobajajka Daahir Xasan Axmed roobabkii daayay sida ay shaqmaalmeedkiisa u saameysay afar koor san qaaday dawladda $15 hadda iga qaadatay saacadda koor tarbunka laga qaaday iridka laga galaayo oo meesha bunooyinka lagu qaado biya dhooban kan biyaan mootadana waa iska furan yahay biya galaayo hadana inaad olyada ka daadisay noqonaysa hadda waxaan rabaa inaan xaafadeeda iska tago oo aan iska dhigo maxay la koorso walba markii aan qaado qofkii markaad soo qaado meesha ay rabta aad geyn weysid $2 markaa kula soo heshiisay $5 ku siina maxay la adiga ma aadan geynin ayadana ma qaldano adigana ma qaldanid ka hadda Daahir Cabdi ayaa ka warameysa dhibaatada waqtigan ay ku sugan tahay iyo xaaladda soo wajahday haday ahaan lahayd nafteeda iyo mid qoyskeeda intaba waxa weeye xaafadan aan ku sugan oo ku ilmo dhalo aan ku ciroway imanka intaan ku soo gaar 15 sano anoo jiraan soo degay waan ku guursaday waan ku caruur dhalay ilmaheega cunuga ugu weyn waa 40 jirka ku dhaw yahay haddana cunuga ugu yar waa 8 jir ilaahay ma hadiis waaye dhibkaana naga haysta xaafadan halkeeda waad u jeedin waxan dhan loo qabta ma laha hadalna horaan ugu daalnay ma garatay hadda wixii dumayna annaga tabartayna annagoo ogaan dhisanay waa ku raashin balna caruurta raashinkooda iyo maaragta joodariyadooda dabkan ku qabannay hadda doorkan doorka ka horreeya 8 neef oo arya iga dhimata ilmihii alla iga badbaadish hadda ilaahay ma hadiis sidaan aad u jeedin oo ishiinu marqaati u tahay yaad aragtaan hadda gurigay halkan aan ka taagana caawo martiban ka ahay Fartuun Maxamed Qorane waa hooyo haysata 6 caruur ah saqdii dhexe ayaa biyaha roobka daayay ay ugu soo galeen hooygii ay ku nooleed iyada iyo ilmaheeda waxayna sharaxaysaa xaaladda ay iminka ku sugan tahay waxaan ahay maamada degan xaafadan waxa haysta 6 caruur oo agoon ah oo wiilna xanuunsan yahay guri anaga aan leeno ilmaha reerkooda ilmaha yaryar agoonta ay leeyeen aan deganahay inkastoo si fiican u dhisneen gurigeena meeqa sano xisaab ma leh inta xoolo iyo agab nooga baabay markasta saasaa banaanka uga baxna hadda banaanka ka taagnay waa sida aa u jeedid oo hadda ay biyaha guriga u dhex jiifaan wadada hadda oo biyaha ay degan yihiin ayuu reed kaga yaala gurigeena ma garatay waxa ku jira ciyaal agoon ah oo aniga ku weega ka sii badan waxa ku jira sida gabadhaan walaashay oo kale iyadana guriyay ku leedahay ilmaheeda banaanka ay jiraan marka dad ibanayaasha noocaas ah aanahay biyahani ilmaha habeenkii soo dhexmarayaan ilmihii cuduraa nooga dhaco oo kor cuncun aan ku dhaco oon ka daaweynaa wixii guriyo biyaha galo boosnuurooyinkii iyo xaararkii banaanka u soo baxay marka daruuftaas aan hayso ka hadda Daahir Cabdi ayaa ka dhawaajisay in dawladdu ay ka timi shacabka sidaasi awgeedna dhibaatada bulshada haysata in ay ka samata bixiyaan waqtigan mas'uuliyiinta ee iyaga ka doonaya in ay cod bixinta ka helaan xilliga doorashada Soomaaliya la filayo in ay ka qabsoonto sanadda soo aadan 2022-ka burbur iyo dawlad waa soo marnay ma aanan arag tan oo kale waa noo dhiman tahay wixii wax noo qabanaya waa inay noo qabtaan haddana loo qabanaynin dadka maxaa bariba codad iga doonaysa Soomaaha waxaan kugu codeeyay iimada dadayne yaa ninkii aniga wax ii qabtaa bari garabkiisa taagana ninkan wax ii qabanina ismada naqaano haddaan shacab nahay annagu shacabaan nahay ninka xukumayseenood dadkaad u talinayseenood ku adduunyo qabsanayseenood wax walba aduga soo dhacayseenood madaxa korkiisa inaad saaratiin aad leediin maana maanta inaad dhulka noo laalaadshaan malihim shacabkani waxa ay madaxda qaranka Soomaaliyeed ka codsanayaan in aan lagu eegan waqtigan xaaladahan adag ee ka dhalatay saameynta roobabkii ka da'ayay Muqdisho mas'uuliyiinta waxaan ka codsanaynaa haddii adduunka inta la joogo wax lagu leeyahay aakhiro qof qof wax u qabanaysa ma lahan waana la isweydiinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hilib ay cunaan ay dhaheen falana salana aladiina ursila ilayhim walana salana almursaliin waxaan codsanaynaa madaxweynaha guddoomiyaha gobolka in ay warta biyaha nagu soo daynaysa si naga dhahaan ma garateen
dowrtiin in nalooga nalagaga cideeyaan dooneyna oo dhibaatadan waxna looga qabtay waxna looga qaban karo maamulada degmooyinka gobolka banaadir iyo dawladda hoose ayaa waday dadaalo ay isaga kaashanayaan sidii lagu samato bixin lahaa dadka ay waxyeelada ka soo gaartay roobabkii ka daayay magaalada Muqdisho Jaamac Maxamed Saalax Shabeelle TV Muqdisho